سخيل ولا لو صومالي ولي وسيدي رحان وين وستاق لابا هاد او حالا دغطا ايا بيري لي اسوغو جرا او لي راهدا ديجل اي مرفلا او غار اوغو فيتسان لولكا او دحايا افغوية الى اللوق ايا باهر ديرا لكاسو بلابو الى ايا لولكا جوبادا هوسي ايا شابي لادا هوسي لغا يمادو لكن سيدا معروفكا اه وحي ديگان اهان كو مغا عابيهين لابادا قبول اي باي ايا بكول داد بادن مغا عرحوين وحي كو قلدان مغا عجوفادا الاي او كميدا جوفوين كا ديجل اي مرفلا لسكو يراهدو afka mayga oo kamid ah labada lahjad oo uu afka Soomaaliga ka kooban yahay waa dadka ku hadla laakiin barta juqraafi ahaaneed oo ay dalka kaga yaalaan iyo tirada dadyooga ku abtirsada ayaa ka dhigaysa bulsho xadari ah oo dhinac walba oo nolosha kamid ah qayb weyn kaga jira dhul hodan ku ah daaq iyo dunyo ayaa eeba ku galaday deegaanada ay degana waa kuwa ugu faca weyn deegaameysiga marka laga hadlayo magaalada madaxda gobolka Bay ee Beedhabo waxaa barisamaadkii lagu magacaabi jiray Australia qabowga dhirta cagaaran ilaha biyaha dunyada iyo beeraha ku yaala ayaa ka dhigtay in loogu yeero geyi arana waxaana aqoonyahanada culumta beeraha bartay ay rumaysan yihiin in dalaga wax soo saarka ka soo go'a aanu kaliya dabooli karin baahida cunno ee dalka ka jirta balse sidoo kale uu dakhli ku soo ridi karo santuuqa qaranka hadii si fiican loo maalgeliyo beerahooda nasiib darro abaartii ba'aneed ee dalka ka dhacday bilowgii 90-meeyada reer Bay iyo Bakool waxaa ka soo gaartay hadiimo ba'an oo naf iyo maalba waa ku waayeen xusuusaha qaraar ee laga diiwaan geliyay wixii dhacay waqtigaas waa in maalin walba 10 qof ku dhawaad ay u dhiman jireen gaajo iyo haraad laakiin 30 sano kadib waxaa dhulkooda ka jira soo kabasho iyo kobac bulsho oo xadhaaf ah noloshuna uma adka sidii hore dhaqdhaqaaq ganacsi oo xawli ku socda ayaana ka jira inkasta oo sida aan soo sheegnay sida Soomaalida kale aanay kaliya deegaan lagu yaqaan ku nooleyn balse sidoo kale ay ku hadlaan afkooda gaarka ah haddana taasi marnaba kama horjoogsato inay ku milmaan kuna dhexbaahaan bulshooyinka jaar kala ah iyo kuwa ka baxsan waxay u badan tahay inay joogaan gobol kasta oo dhulka Soomaalida ka mid ah iyaga oo ama ganacsi ama xirfado kale oo bulshada wax ku ool u ah qabanaya mugga si dhow loogu fiirsado kaalintooda Soomaalidu sinaba ugama maarmi karto kartida iyo daaqada ku jirta tulweynaha raxaweyn oo ay jecel yihiin inay ku biiriyaan dhismaha nolosha dhaqdhaqaale iyo kobaca ganacsiga dalka dad ahaane waa bulsho nabadeed oo aan xasaradihii iyo dagaaladii sukeeyay ee dalka ka dhacay marnaba si toos ah uga qayb noqon halka magaalooyin badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah Mooraduug iyo Bililoqala uu la kacay dhicistii xukunkii kaliitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre kadib magaalada Baydhabo waxay ahayd meel aan marnaba loo dhicin hantidii qaranku lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay abuur ahaana waa dad la majarsada xaggooda marka ay timaado saaxiibtinimo waarta da'yar firfircoon oo wideynimadu ku weyn tahay iyo habla cascas oo ka mid a kuwa ugu toolmoon gabdhaha Soomaaliyeed ayaa mar walba oo aad deegaanadooda tagta kugu soo dhoweynaya niyadsami iyo galgacal quruxduna sida xawaadlaha waa astaan lala xiriiriyo gabdhaha raxaweyn waana halka uu xasan aadan ka yiri eegmo beerjileec leh boogtama iga tuurtay kuna halqabsaday fanaanka cumar dhuule oo u qaaday heesta Baydhabo ma gaarnaa diin jacaylka iyo xalaal miirashaduna waa u astaan waxaana dhacda in qoys dhan ay mar qura u wada fariistaan subax inay akhriyaan saldanooyin badan ayaa guyaalo kala duwan ka soo jira dhulweynaha raxaweyn taas oo muujinaysa in faca jiritaankoodu uu guun iyo abka warqab yahay haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha raxaweyn ma ku leedahay saaxiibo noogu yar aan isbarane muuqaalkanna u baahan si ay u daawadaan